asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal waxaa la soo gaadhay amiinta aad daawan jirteen wararka telefishinka star t v warku waxau idinka imanaya xarunta guud ee telefishinku ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah maxamuud cabdi barre qodobada aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah telefishinka star t v waxa uu warbixin idinka diyaariyey xaaladda guud ee abaaraha ee gobolka togdheer madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan saylici ayaa waxa uu deeq taakulo ah kala wareegay dhallinyaro reer somalilan oo iyagu iskood isu xilqaamay bulshada ku dhaqan gobolka saraar ee somalilan ayaa iyana waxay ka hadleen saamaynta uu ku yeeshay sixir bararka ba'an ee ka jira gobollada somalilan barasaabka gobolka sanaag waxa uu ka hadlay muddo kordhinta ay xukuumadda somalilan u sameeyeen golaha odayaasha somalilan ee guurtidu daawadayaal intaasi waa qaar ka mida qodobada warka iminkaiyo haatanna warkii oo fidsan balse intaynaan u gelin aan ku wanaasanno qadar adeega bulshada ah